السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت الأميل كستاجوك تاني إلهي سبحانه وتعالى دنبقي نأي دنبقي والدك نادافو ولا ليال ضد بضن وحجعلهن إنو إلهي سبحانه وتعالى مرادك ذو أقبلو آخري عدون وحنا الغيابة إني لب بضن أبران ميل بضن صومران لكن ما أنتو وحن سوء قادي أما أن ربعنا إن الشيخو ميل أي كدو ذهي رنتي قف أرين تاسو بينا وحن شكي كجرين إنو إلهي سبحانه وتعالى مرادك سوء سهليو لكن لبا أرين أيال غاربا marka koowaad waa inaad ficilkan suubisaa marka labaadna waa inaad yaqiin la timaadaa oo aad aamintaa in arrintan ilaahay subxaana wa tacaala kuu suubinayo nabiga sallallahu calayhi wasallam walaalayaal wuxuu leeyahay maa min muslimin yabiitu daahiran ma jiro qof muslin ah oo seexda asagoo daahir ah macnaha weyse qabo weeye oo aan mataqaanaa daahir ah oo soo weysiistay fayatacaaru markaa habeenkii isrogrogo oo aan seexanin oo mataqaanaa isla sheekaysta oo hurdadii kasoo dhici weysay fayas'alu llaha khayran daatana ilaahay weydiista khayr min amri dunyaa adduunkiisa ka mid ah oo waxa uu adduunka u muraadka leeyay ilaahay weydiistaa waalaakhirati aakhirana weydiistaa ilaa acdaahu llaahu iyaahu ilaahay subxaanahu watacaala uu siiya allahu akbar laa ilaaha ila allah maxaa ka fudud intaad soo weysiisatid oo aad sariirtaada tagtid hadday hurdo kaasoo dhici weysid inaa ilaahay subxaanahu watacaala muraadkaada aakhiriya adduun weydiisatid waana ballan ilaa acdaahu iyaahu intaasaa la israaciyay ilaa ilaahay subxaanahu watacaala qofkaasuu siiya walaalayaal waxaa kaloo jirta nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay tahiruu haadihi alajsaad jirkan daahiriya oo nadiifiya macnaha oo weysiista weeye طهركم الله إله عين طاهرية نبأك دعي عليه الصلاة والسلام فإنه ليس من عبد قلية مجر أدون قف مجر يبيت سحر طاهرا سوى طاهرة إلا بات معه في شعاره ملك ملك أي الله سحر لا ينقلب ساعة ساعة اسم الرب ومن الليل هبينك كمدة إلا قال الملك ملك حلي اللهم اغفر لعبدك ilaahay uu addoonkaaduu dembi dhaaf maxaa yeele fainahu baata daahira wuxuu sixday isagoo daahira walaalayaal waa wax aad u fiican weysidaha lagu dadaalo dib miyay kugu haysaa si fiican usoo weysayso ma aragta marka la seexanayo hurdadu ma aragta ay macaan tahay in jirka la dhaqdhaqo biyo la taabsiyo ma jecla laakiin fadligan haddaad raadisid ilaahay dartiisan u samaysid waxaan ubaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu muraadkaada kuu sahli doono aakhiriya adduun haddaba walaalayaal insha allahu tacaala ha laga faa'iidaysto waxyaalaha fiican uu nabiga sala allahu alayh wasalam nagu hanuuniyey oo walaalkii naasir cadceed oo laydin leh anigana ducadiina waa u baahanahay habeenkii markaad isrogeysaan qofkii arrintan ku cabalfalaa oo aan horey u aqoonin haddaad isoo xasuusatid iisoo ducee waxaad nigu soo duceysaa kow inuu ilaahay dembigayga dhaafo labo labadeydii waalid inuu ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda dhaafo saddex inuu ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta oo dhan dembigooda dhaafo muraadkoodana u sahlo dhibkana ka qaado السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.